afartii ilaa iyo shantii bisha februari sannadka 1984 waxaa booqasho taariikhi ah ku yimi dalkan jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya waqti ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka masaarida sayid maxamed xusni mubaarak waa barnaamij gaar ah oo telefishinka soomaaliyeed ugu talagalay daawadayaashiisa oo ku saabsan booqashadaasi madaxweyne maxamed xusni mubaarak madaxweynaha waddanka masaarida sayid maxamed xusni mubaarak ayaa booqasho taariikhi ah waxa uu ku yimid dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya magaalo madaxdiisa ee muqdisho 4 bisha februari sanadka 1984 isaga oo joogay ilaa iyo 5 bisha februari sanadka 1984 dadweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo madaxda soomaaliya ee muqdisho iyo agagaarkeeduba si weyn oo lama ilaawo ah ayaa ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweyne xusni mubaarak iyadoo oo dadweynuhu ay safnaayeen wadooyinka isku xidhiidhiya guriga filla soomaaliya ilaa iyo gebida dayuuradaha ee magaalo madaxdan muqdisho waxaana ay ahaayeen dadweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan muqdisho iyo gobollada u dhowdhowiba kuwo ilaa iyo subaxnimadii diyaar ku ahaa jidadka hareerahooda iyaga oo ku dhawaaqayay halku dhigiyo wax ka tilmaamaya cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar iyo labada shacab waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen soo dhawow madaxweyne Xusni Mubaarak marxab marxab ar-ra'iis Mubaarak waxa kale oo ay ka mid ahaa erayada ay ku dhawaaqayeen dadweynaha jidadka taagan ee sugayay soo dhaweynta madaxweyne Xusni Mubaarak ee maalintaasi bisha 4 ay ahayd February 4-ka ay ku dhawaaqayeen oo kale oo ka mid ahaa مصر مصر شقيقة الصومال أو مصر وحوي ولالكا رمادة الصومالية سيدا إنو لسعونا الصومالية هي مصر هي اللبادة الشعبية sidii Nabi Ciise ka hor ay booqashooyinka ay isdhaafsanayeen labada shacab oo aan ahayn kuwa imka soo garaamay waxana jirtay in waqtigii faraacinada boqorad ka mid ah boqorooyinkii faraacinada oo haweenay ahayd lana oran jiray Xadshepsut ay booqasho ay ku timi dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ka dambeysayna oo marba mar ka dambeeya uu sii xoogaayay soo dhaweynta madaxweynaha waddanka masaarida sayid maxamed xusni mubaarak waxa kale oo iyaguna si weyn oo lama ilaawaana uga qayb qaadanayay iyada oo shacabiga soomaaliyeed aan u kala hadhin ardayda wax ka barata dugsiyada sare kuwa dhexe iyo kuwa hooseba iyo jaamacadaha ee magaalada tan muqdisho iyo meelaha ku dhowdhow madaxweyne xusni mubaarak waa dalkaagii labaad ee ku soo dhowow ayaa ka mid ahaa halku dhigyada ardaydu ay la safnaayeen jidadka magaalada tan muqdisho dugsiga sare ee sakhaawadiin ayaa tusaale ahaan aynu u soo qaadan karnaa oo ka mid ahaa dugsiyada sare ee magaalada tan muqdisho halku dhigyada ay siteen ardada iyo dadweynaha safnaa jidadka labada dhinac gaar ahaanna jidka la yidhaahdo makal mukaram ah ee xiriiryaha gegida dayuuradaha ee madaar muqdisho addowli ilaa iyo guriga filla soomaaliya waxa ay isugu jireen kuwa carabi ah iyo kuwa soomaali ahba oo ah labada luqadood ee rasmiga ah ee dalkeena gegida dayuuradaha ee caalamiga ee magaalada muqdisho ayaa iyaduna waxay ahayd mid u diyaar ah soo dhaweynta iyo qaabilaadda madaxweynaha waddanka masaarida ee aynu saaxiibka nahay waddankaasi president maxamed xusni mubaarak waxaa lagu qurxiyey gegida calamada labada dal calanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya ee cirka u eg ee quruxda badan iyo calanka jamhuuriyadda carabta ee masar waxaa kale oo lagu qurxiyey halku dhigiyo ay ka mid ahaayeen
اهلا بابن البار للثورة 23 يوليو او اه كعانكي صدح يلا باتنكي يوليو امسا جولاي اي كان قاضي دلكاسي مصر وحاكلو او كميدها هلكو دقيداسي علاقاتنا بمصر علاقة روحية ودينية او تلماميسا ان علاقاتك يحريرك انا قدحيها لبدا دل سوماليا ايو مصر ايهين علاقات حق الدينتا ايو حقك لحريرك بقها الى ايو شعبيهانا تحنبا جديد المجال هذا مقدس مالين تاسي أي أهيدي بشو أفرتا فبروري سنة تكون يسقال بقولي أفرية سديتن كوا هاي هيد جي آدي آد لوجش قيي أو آدي آد آد مودي إن أي يدنا أي كلا قيب جري سي سردوين تدوينها سوماليا مدحوينها وطن كمساردة السيد محمد حسن مبارك وعلن كمصر فرطة أبدا أو إسنا جديد الضيورة ده المجال هذا مقدس كدل ببنا يا السور كا لبدا مدحوينا حسن مبارك هي مدحوينا سيادة أي إستقناها لقو قرحي قريدة طيورة ده المقالة ده مقدشو يدعو تدوين منها أي لوليين خوبالة ده وبري أي يقنو هالكاسي كسو بندق عيارها هيدها يلدقن كار صوماليين مصر العظيمة عظمة تاريخنا لتحيي القادمين إلى الصومال من الإخوة المصريين هذه وها هو أحد شعراء الفرقة القومية للفنون الشعبية الصومالية يمتدح ضيفنا الكريم ويمتدح مصر العزيزة ويرحب بالرئيس المصري حسني مبارك والصومال وتمنى الخير ولا رئيس جمهورية الصومال الديمقراطية dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada madaxda Soomaaliya ee Muqdisho oo kaliya umay soo bandhigay soo dhaweynta madaxweyne Xusni Mubaarak ay sayashay waxa dhankooda iyaguna kala qayb qaadanayay jaaliyada wadanka Masar ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho oo iyaguna si weyn u soo dhaweynayay madaxweynaha wadanka Masarida Sayid Maxamed Xusni Mubaarak ee booqashada ku imanayay maalintii ay ahayd bisha 4 February sanadka 1984 البعثة الأزهرية بالصومال أي يدنا كم إذا هيدي شيوخ سوردوين نيسي يقنا مدحوينها ودن كمساردة أو أزهريين تكسوغن مقالة مقدشو هي بعثة تعليمية ويدنا كتر سن معلمين تمساردة أي وحكدقة بسيادة مقالة مقدشو أو دلك الصومالية soo dhaweyntaasi iyagoo dadweynuhu la diyaaray ayaa ay hadda soo cagadhigtay gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho diyaaradii uu saarnaa madaxweynaha wadanka Masarida Sayid Maxamed Xusni Mubaarak ee ay dadweynuhu sida aadka ah ay u soo dhaweynayeen ee ay u sugayeen iyagoo gegida dayuuradaha iyo ilaa iyo wadada xiriirsan ahaa ay tunaayeen Thank you.
madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jeele maxamed siyaad barre oo horkacaya madaxda sare ee dalka ayaa dabadeetana waxa uu ka hortegay oo uu dhabaha dowladaha uu kaga hortegay si uu ugu soo dhaweeyo madaxweynaha waddanka masaarida sayid maxamed xusni mubaarak jeele siyaad oo ay weheliyaan labada madaxweyne ku-xigeen jeele samatar iyo jeele kulmiye jeele axmed suleymaan cabdullah xubin ka ah guddiga siyaasadda ee golaha dhexe xisbiga antiwadaha kacaanka soomaaliyeed xildhibaanada golaha dhexe iyo golaha shacbiga waa jeele siyaad oo soo dhaweynaya aanay isqaabilayaan madaxweynaha waddanka masaarida president maxamed xusni mubaarak markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha waxaana halkaasi ubax ugu geliyey laba gabdhood oo ka kala tirsan ubaxa kacaanka oktoobar ee soomaaliyeed iyo ubaxa masaarida waxaana halkaasi ay labada gabdhood ay ka kala jeediyeen ereyo isugu jira carab iyo soomaali oo ah soo dhaweyn ah waxayna ubaxa ay u kala geliyeen qoorta labada madaxweyne jeele siyaad iyo jeele xusni mubaarak kadambe waxa ay usoo dhaqaaqeen xagga gegida dayuuradaha dhinaceeda laga baxo ayaa ay usoo dhaqaaqeen labada madaxweyne jeele siyaad iyo jeele mubaarak iyadoo oo ay barbar socdaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad madaxweyne ku-xigeenka labaad jeele axmed suleymaan cabdillah oo ka mid ah guddiga siyaasadda xildhibaanada golaha dhexe iyo golaha shacbiga oo iyaguna diyaar ku ahaa soo dhaweynta madaxweynaha waddanka masaarida sayid maxamed xusni mubaarak ubaxa kacaanka oktoobar ayaa iyaguna waxa ay lulayeen calamada labada dal ee masar iyo soomaaliya iyaga oo si weyn usoo dhaweynayay oo ka qayb qaadanayay madaxweyne xusni mubaarak kadambe labada madaxweyne waxa ay ka qaateen salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya oo diyaar ku ahaa iyagu gegida dayuuradaha ee magaalada kan muqdisho jeele siyaad iyo jeele xusni mubaarak oo ka qaadanaya ciidamada qalabka sida ee diyaarka ku ahaa gegida dayuuradaha ee magaalada muqdisho salaan sharafkii iyagoo halkaasi kooxda muusikada tumta ee ciidamada qalabka sidaana ay ka tumeen muusikada astaanta u ah labada dal ee soomaaliya iyo masar waxaana halkaasi ay ciidamadaasi ay labisnaayeen qalab aad iyo aad u qurux badan iyagoo halkaasina ku guddoonsiinayay salaantaasi sharafta ah ee lagu qadarinayo madaxweynaha waddanka masaarida president maxamed xusni mubaarak ee booqashada ku yimi dalkeena waxaana halkaasi dabadeetana ay ka garaaceen labada muusig ee astaanta u ah soomaaliya iyo masar kadambe markii labada astaanood ee muusiga ee u astaanta ah labada dal ee soomaaliya iyo masar laga garaacay halkaasi labada madaxweyne ay guddoomiyeen ayaa taliyihii ciidamadaasi uu soo dhaqaaqay si uu guddoonsiiyey salaantii salaantaasi markii taliyihii uu guddoonsiiyey labada madaxweyne jeele siyaad iyo jeele xusni mubaarak oo isbarbar taagan labada calanaha reerahooda ay ka dulbabanayaan ee soomaaliya iyo masar ayaa uu taliyihii dib u laabtay si uu usoo dhaqaajiyo ciidamadii diyaarka ku ahaa halkaasi ee qalabka bilicisan halkaasi ku labisnaa si markaasi uu usoo hormariyo labada madaxweyne jeele xusni mubaarak ee booqashada ku yimi dalkeena iyo jeele siyaad madaxweynaha soomaaliya iyada oo muusigana ay u garaacayaan kooxda muusikada ku caanka ah ee ciidamada qalabka sida ciidamadii oo soo dhaqaaqay bilicdina ay ka muuqato waa kuwan
كدب مركي عيد ماضي أي قدوسية نسلان تلبدا مدحوينة يا مدحوينة حسن مبارك وبربر سعود مدحوينها الصومالية تلسية ذو صدقاء غندنكي أي تجنائين مدحضة وزير ذا وقام ذا يدن شرياشة دلالت الشيء وفرية مجال ذا تمر دشور يسقو مدحوينة حسن مبارك مد مد وقع عن قاضي وزير ذا دلقة الصومالية وقام ذا قلها دحيح حسب جانت وذاك عنك الصومالية يو دن شرياشة دلالت الشيء وفرية dalkan Soomaaliya isagoo mid mid u gacan qaadaya haatan dalkan jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya madaxdiisa iyo dadweynihiisa si aad iyo aad u weyn oo qadarin iyo xushmeyn mudan ayaa loogu soo dhaweeyay madaxweynaha wadanka Masarid Sayid Maxamed Xuseen Mubaarak markii uu ka soo degay degagida dayuuraduhu ay soo cagadhigtaan ee magaalada madaxdana dalka Soomaaliya ee Muqdisho wariina waxa uu ku dhex jiraa madaxweyne Xuseen Mubaarak salaantii uu mid midka ugu gacan qaadayay wasiirada ugulaha dhexe xisbiga hantidaaga kacaanka Soomaaliyeed iyo danjireyaasha dalalka shisheeyaha ragga wararka fidiya ayaa iyaguna si aada iyaguna halkaas uga dhex noqday si markaas ay ugu tabiyaan adduun weynaha booqashada tan taariikhiga ah ee madaxweyne Xuseen Mubaarak uu ku yimid dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya dalka Masar iyo dalka Soomaaliya cilaaqaadkoodu waxa ay yihiin kuwo qoto dheer oo facweyn oo qarniyaal ilaa iyo qarniyaal soo taxna oo aan ahayn wax imaka iska dhashay labada shacabina waa laba shacbi oo aad iyo aad isu jecel oo xiriir qoto dheer oo shacbiyan ay u ka dhaxeeyo jaaliyada Masar ee ku dhaqan dalkan Soomaaliya ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay soo dhaweynta madaxweyne Xuseen Mubaarak ee booqashada ku yimid dalkeena Soomaaliya 4 bisha February sanadka 1984 ciidamada qalabka sidaa madaxdooda dalka Soomaaliya saraakiisha sarsare ayaa iyaguna qayb ka qaatay dalweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan iyaguna magaalada Muqdisho gaar ahaan hoobalada Waaber iyo fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan ayaa iyaguna si weyn oo xamaasad iyo shucuure ay ku dheehan tahay iyagoo halkaas ka muujinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka umada Soomaalida u leedahay ku soo dhaweeyay kadib madaxweyne Xuseen Mubaarak wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa adduunka ayaa wareysi kula yeeshay qolka marti sharafta ee VIP roomka gegida dayuuradaha ee Muqdisho wareysigina isagoo oo su'aali la weydiiyay ka jawaabay qaar ka mid ah waxa uu yiri Xuseen Mubaarak Saciid ana bazuur أخي العزيز الرئيس سياد بري في بلد الشقيقة الصومال التي تربطنا بها علاقات تقليدية منذ زمن طويل وأقول أنها علاقات تاريخية بين مصر والصومال بنتهز هذه الفرصة وأحيي شعب الصومال العظيم الاستقبال الحار اللي القاه حاليا واما عن المحادثات فبالطبع هنتكلم عن العلاقات الثنائيه وعلى المشاكل التي في المنطقه لكن بالتفصيل اكثر من هذا نتركه لحد المباحثات داخل وقت شكرا سيد الرئيس اذا بامكانك ان تعطينا نتائج جولتك في الدول أنا الحقيقة الدول الإفريقية الدول كلها صديقة وأنا كنت في زائر قابلت مع الأخ رئيس بوتو وبرضو تناولنا القضايا الثنائية والمواقف الحالية ومواقف منظمة الوحدة الإفريقية madaxweynaha wadanka masarida sayid maxamed xuseen mubaarak isagoo wareysigaasi ay la yeeshay wariyaashu waxa uu ka waramay booqashadii uu ku soo maray zaire iyo kenya oo iyadana uu soo booqday kadib labada madaxweynaha wadanka masarida sayid maxamed xuseen mubaarak iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed siyaad barre waxa iyaga oo soo raacay gawaadhidii loogu talagalay ay u soo dhaqaaqeen dhinaca magaalada muqdisho iyaga oo u sii jeeda halkii loogu talagalay ee ahaa fila soomaaliya intii ay marayeen jidka dheer ee makal mukarama la yidhaahdo ee isku xidhiidhiyaha gegida dayuuradaha ee magaalada muqdisho iyo guriga fila soomaaliya waxa dadweynuhu ay tugnaayeen hareeraha wadada labadeeda dhinaca iyaga oo lulaayay labada calan ee soomaaliya
مصر يا مصر يا اللي بدأ صور اللي بدأ مدحوينها جمهورية عربية مصر محمد حسني مبارك هي مدحوينها جمهورية الديمقراطية الصومالية شال محمد سياد بره سيب العسن أخرف له يا لوسولوي مدحوين حسني مبارك هي ذا أوكاري أي فوشناين أي هريرها أي كسعدين موتوين خرف بدن الله وطلق لي سودوين تعرف سحوق لنا أي كقاتين رجع وضعها labada dhinac waxa ay ku dhawaaqayeen dadweynaha toban iyo marhab marhab asayid ar-ra'is mubarak marhab marhab asayid ar-ra'is mubarak madaxweynaha wadanka masarida asayid maxamed xusni mubarak maalin nabadi uu yimi habeenimadeedii waxa uu ka qayb galay sooriya caasha sharaf oo uu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaale maxamed siyaad barre laguna qabtay xarunta madaxtooyada filaa soomaaliya waxaana haatan halkaasi ku diyaar ahaa oo madaxweyne xusni mubarak uu gacan qaadaya wasiirada hoggaamada golaha dhexe xisbiga hantiwadaaga kacaanka soomaaliyeed iyo madaxda sare ee dalkan jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya oo iyaguna ka soo qayb galay sooriyadaasi cala sharafta ahaa iyada oo dhinaca masarna uga soo qayb galeen madaxweynaha wadanka masaarida iyo waqtigii ballaadhnaa ee uu hoggaaminayay kadib halkaasi habeenimadaasi waxaa halkaasi uu ka gudoomay madaxweyne xusni mubaarak cutubiyo ka tirsan ciidamada qalabka sida salaan sharaf lagu maamuusayay soo dhaweynta madaxweynaha wadanka masaarida asayid maxamed xusni mubaarak iyada oo ay barbar taagnaayeen madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda kale ee ka kala tirsan labada dal masar iyo soomaaliya xafladaasi kadib waxaa labada madaxweyne halkaasi ay isku dhaafsadeen khudbado qiimo leh waxaana jaalasiyaad khudbadii ka jeediyay halkaasi hadaladiisii ka mid ahaa Dear Brother President Honorable Hosni Mubarak Your Excellencies Ladies and Gentlemen On behalf of the Somali People's Party Government and on my own behalf It gives me great pleasure and honor to welcome you, dear brother, and your entourage to your second group, and among your kin and kith. You are no stranger to our country, since we have had the pleasure of welcoming you before. Among us as the Vice President of the Arab Republic of Egypt. Today, we are more than honored to receive you on as head of the state of the sisterly country with which Somalia and its people had in the past links that are deep rooted in the annals of history. Depicted in the tomb of Hatshepsut is the record of the various voyage to and from land of Tom, the ancient name for what is Somalia today and the trade, diplomatic, social intersections of Abid. With the advent of the Islam and the religion of the enlightenment, unity, and brotherhood, the historical bonds tied us together have been further cemented. The great leader of Islam in our region, Imam Ahmad bin Ibrahim, the left, was able to gain a large pleasure of success in his struggle against the forces of colonialism and the expansions, thanks to the invaluable assistance and support in the term of arms, provisions and naval protection extended to him by your great country.
Somali, long period of history, part of Somalia was under Egypt sovereignty, and they enjoyed the common administration, brotherly care, and the protections from the expansionist and colonial invaders. During the colonial period, Egypt was alone in championing the cause of Somali people for freedom and independence. Egyptians' blood has shed and mixed with the blood of Somali martyrs in pursuit of this noble goal. Among our common heroes is Muhammad Kamal Adin Salah. May Allah bless his soil in heaven, whose martyrdom symbolized the highest sacrifice that one could offer in identifying the value of common blood and brotherhood between our two people. Undoubtedly, his deed will remain engraved in history and immortalize his person for all times. Prior to Somalia's independence and after relation between the two countries have witnessed further consolidation with more meaningful assistance by Egypt in the economic, social fields, as well as the sphere of technical, military, administrative cooperation. مدحوينها جمهوريه ديمقراطيه الصوماليه تشالسياد وحو خطبتي ساسيو كغو ورمي علاقاتك قوتاد دهر اي كدخيه لبد دل اي صوماليا iyo مصر iyo غودهان با حالدها ادونكا غارانا تجيسك افريكا وحنا او غارانا او هلكاسي او كو غودوسي مدحوينه حسني مبارك بلدا او قيمه ابدان دل جمهوريه ديمقراطيه الصوماليا او بلدا حدقتا شنغيسليدا صوماليهد وانا امكا مدحوينها جمهورية الديمقراطية الصومالية جالي محمد سياد بري ومدحوينها وطن كمساردة السيد محمد حسني مبارك قدوسينا يا بلاد شرف تاسير لقوم موسى يا مدحوينها وطن كمساردة يدعو اي نؤقنا هي علاقاتك كردح يا لبدينا ضل مصر يا صوماليا وقرنيال سوشرين.